تصالحان أيان رحلة سامحية بعير هذين النبي جمركو يري صلى الله عليه وسلم حديث أبو ذر والنبي يقول يري صلى الله عليه وسلم أبو ذر وعرق رحلة دعيس أبو ذر وقر رحلة صلى كي أديسا مركو سأل الله ورسوله أعلم النبي يقول يري قر رحلة وايد دقاقضي وحيك سجود يسا عرش جهوزتي إذا بيجي سنة يسا مركي سجودنا لقد نجي سنة مال على دي الدوانا ما يشهد كتي من آت كذب به هلكا يحكي صوب بحي سهل كي يقول عذاب مركب بابه طوب ويحرمه والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير عزيز عليه حديث كان وحديث كان الله قرر أحد إني سجوده رجل هذا أنا نيشة شباب وكفر أنت أي دي زم كي يأمن سن بعير هذا وحن معقول أهين بنبي وشيء طب إزاي ما يقرر حسي كل سجودي كرتا لأن نقول كوابة كبدة نقول كوابة نقول كبدة سن قرر هذا من سجودي كرتا ولا ماذا مركب الجواب حليه أرتكو دور قضب نجاق سالير. ما أنت الضاد هرت مكتة أنت إسلام كمرك ال هذا أو البارة. إن رولك إنه كوب بدأ يسي. الضاد بكتة الضاد كم التاج. شيخ الإسلام ابن تيمية. وعكس النقلين أبو الحسين ابن المنادى هذا وقرنية وقرنية أفرع صدح بقول يصد إن ليه ولدت. هذا اللي زوج حكم إنه ليه. لا خلاف بين العلماء أن السماء على مثال الكرة. واحد ضاد. يسقب قبسي أو كتاعن علماء لحد هذا مجرو إن أرضضوا أصلا ما يصنت هاي سيدا كبدي أما هو معناها السما ذا هذا إننا نقول بقى لأن يدا فرقت بتاعي صامه ضاد كم تاعن هذا الكوسيس سعادة عليه وحكلا إسقوا فقين إن مرك الله جهل له سما ذي أبور كده مرك الله جهل له كون كان سما ذو صاصي معناه حنقول إذا أرضضوا ورق صنت هاي labo waxay ku taagan tahay north pole iyo maaradkii kale opposite ku aha labada ay ku taagan tahay waxa la wixii galaxy star isa xidiga ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu markay sa isugu soo durgaan bartankay soo aadaysa waxayna muujinaysaa biir inay kurata wasii wada wuxuu leeyahay al-imam ibn hazm wuxuu leeyahay ilaahay markay wayu kawiru layla ala an-nahar takwirku wa imamadu madax saa lagu wareejiyo waxay muujinaysaa biir inha wareeg uu jiro dhulka markaa uu wareegsan taa markaa waxaan leenahay case-ka aad niyo sheegtay ee visio oo aad tiri dhulka ayuu ka hor imanayaa maxaa dhulka kubad buu sameeyseen horta taa waxaad ku xasisaa in doodu ka taagnaa dhulka inuu kubad u sameeyseen meel noodig qodobka labaad nabigu wuxuu yiri way sujuudaa buu yiri manna wuxuu ka leeyahay sujuudii mana la sheegay nabigu wuxuu yiri way sujuudaa sooma قرآن كرحي ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال قرآن كمحوت المامة إن صمدوا أي سجوده إن حدقوا أي سجودان إن قرحدوا أي سجوده إن ما أرأت قيدوا أي سجودان إن بورا أي سجودان لكن سجوده هذا ما سجوده أنه كلا طب قضب كلا قضب كلا وحوية مركلة المامة كما دالان أي سجوده هذا إن أي تاي تي آذانها أو فول كدول كلا دي الهوباني إلا سجودة تاكما دالا نيسو إلا سبحانه وتعالى وحيره سجودا سو قرآن كما دي في سورة الإسراء وإن من شيء إلا إيش يسبح بحمده محاد بطال ولكن لا تفقهنا تسبيح وحوال بماندنا ويوردين تسبيح بيكو جنا إله بيهو فان لكن ذلك ما فهمي كرتان قفك كان مركا إنو فهموه معناها تكلم حالا أنها قفك مخلوق والبو إلهي وأبوري أو كائن والبو إنتتي والبقى الجراي سيجارة لغو عبادة أديك عبادة دينا أنك هدان مسلمين نهي أو بن آدم نهي وأنا الركوع أنا وأنا سجودنا سجودا واسدا لكن جيت كان سكر وسجودا قرعة سكر وسجودا all galaxies وحن إلهي وصمد وقل سكر وسجودا stars حديق سكر وسجودا قرعة سكر وسجودا رول سكر وسجودا تاي مركي إنا فهم يكرنون هل قام مركه وهم مقلي الكرة الأرضية أيوم مقلي إسلام كرة بائن والدره هل كاسو مركه ودعه قلبه كله وحية مزرك وحلاقة تاي وحية الخبر خبرك أنو أنت أو حكوا أوان كرا وحديدا أنت وليمتيد وإن لي إيش أشيء كليه وحنو بعانا كلي إنن إسكبار أو هو بيو هل كحكت إجاج إيمانه يس حكت هذه قف أن هو كل صانه إيش شيء نوع دقي سنة كور مرك حكت وكت ماذا إلهي سبحانه وتعالى جل وعلا إلهي بايري مرك الله وعيد كسر حجة نساء النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعيد كسر حجة نساء أي تهاي صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم القرون المفضلة ضد كهابا سوي حجة حكت مركز لنو شيغو كتاب القران كان لنو شيغو اي حديث صحيح البخاري مسلم اي كو سوغانتا ان سي باربارام يعني راده ما وحانو باهنا ان ان هوبيو waxay kamintaa halka marka bushig marka uu ka jiro waxaan rabaa marka inaan tilmaamo mowduucan ya ka shaqeysta
waxaa ka shaqeysa dhowr qolo. Qolada koowaad, qolana suuq bay tagaan, waxbay suuqii ka soo qaadaan, qolana way karkariyaan, qolana dadka u qaybiyaan. Qolo suuq way iyaga abuuraan, sida nimanka loo yaqaan orientalistiga ama nimanka mustashriqiinta loo yaqaan. Iyaga waxay ku mashquulaan Nebi Maxamed sallallahu alayhi wasallam inay duri lahaayeen. Nebigu waxa isaga ismoodsiiyey, waxaan ma dhicin. Caaisha iyadoo yar buu guursaday, kayskii feminizmka oo hadda adeerkaysay aan hadda aan ka hadlaynay, masalata alcadl, masalata almusaawaa, iyaga horta abuura buugagtooduna way ku buuxdeen, way aad bay ugaga buuxdeen. Waa niman diinta islaamkana bartay oo kutubta islaamka taxqiijiyey, wax badan oo turaadka islaamkana kusoo kordhiyey, laakiin muslimiin maaha. Shuqulkaasoo dhan maxay u qabanayaan? Waxaa ugu jira community ah, silca ah, boqolkiiba hal inay islaamka duraan. 99 quruxsan baa arkaysaa hal xoogaa yar uu ku dhiibaya. Nimanka horta iyaga abuura, waa nimanka suuqa intay tagaan bahasha soo iibiya. Rag kale waxaa jira secularism, bahasha iyada way kariyaan, waa nimanka calmaaniyiinta ah, iyaga fakri soo qaaday. Diintan macquul maaha waqtigan in lagu camal falo, macquul maaha. Macquul maaha hadda in aan dhahno ma aragtay rag iyo dumar noocan maa waa kala duwan yihiin. Macquul maaha hadda in aan dhahno shariica la isku xukmi karaa, it's not valid right now, ma shaqeynayso. May macquul maaha, maantana macquul maaha baa arkaysaa meel kasta inoogu jira, wayna hor joogaan, waynala dhasheen, masaajidda inagu ciriiriyaan, meel kasta inala taagan yihiin. Fakarka saasuu marka ugu duxayaa. Adigu ma rabtaa inaad ogaatid, bal shariicadun ka hadal, shariicadun keen, shariicada cadaaladeedun ka hadal, xikama shariica ka hadal. Ninkii isagaa burqan doono oo marka aysayn doonin waa qolada. Qolana way suuq geeyaan iyaga wareejiya, waa nimanka liberalismka. Liberalismka maxaa ka dhashay? Xoriyad, wax kasta dheh, wax kasta waad sheegi kartaa. Tii marka waxay keentay in baashu ay marka xadkeeda ay ka baday. Saddexda qolo marka waa saddexda qolo ee marka naga shaqeysta. Fakirkan markii asaaskiisa markuu asaasmeeyey qarnigii 18-aad ilaa dabayaaqadiisii iyo bilowgii qarnigii 19-aad, waxaa loo yaqaan kacaankii warshadaha, waqtigii ama thawra sinaaciya markay bilaabatay, oo nimankii kaniisadda joogay ay runtii iyo diil iyo gacansaar ay la yeesheen boqoradii marka Yurub joogay, oo la yiri war diinta tan uma ma aragtay noocan ma waxay doonaan ay intay sameeyaan oo u meel mariyaan, oo ayaa waxaa bilowday in diinta hal mar farta lagu kaco. Maxaa la iyaga kaniisadda waxay la timid waxaan caqli u aqbali karin, waxay ka hortimid wax soo saarkii, waxay ka hortimid scientific polarization-kay ka hortimid, waxay ka hortimid ikhraacii diiniga ka hortimid. Markay ka hortimid dadkiina way ku kacaan oo kaniisadda meesha laga saaray. Fakarkii baa la noo soo gudbiyey innagana naloo keenay. Waxaa la yiri diin iyo adduun isma galaan, labada meel u gal. Hadda innaga isma ogeyna, xataa dadkeena caamada ah, dadkeena caamada ah calmaaniyadda meel bay kaga jirtaa, xoogaa yar boqolyo waxbaa nagu jira, inay nagu jirtaan kuu sheegaya. Hadda haddii la arkay wadaad iska shaqaysanayo business, waxaa la wadaadada maxaa baabkan geliya? Wadaad haddii la arkay raadinaya inuu madaxweyne ama noqdo ama kursi, culimmada waxay ahayd inay meel noo fadhiyaano wardiga noo aqriyaan, maxaa baabkan geliya? Adiga maxaa ku siiyay adigaba? Anaga waa aadeyna meesha, right? Wuxuu ku leeyahay annaga waxaan rabnaa wadaad maskiino meel iska fadhiyo, wahsi heeruu ka gaaray marka uu candhuuf tufayo maradiisa inta ku tufsaa ugu jijibi aan kici karin meeshu rabo inuu fariisiyo. Waxaan rabnaa wadaad ma aragtay islaamaha ee noo qur-aan saara, wadaadka markuu shariica ka hadlo ama tadbiiq ka hadlo ama kursi uu ka hadlo, dadku waxay leeyihin wadaadada looma dirsan hawshan, baabkan inay galaan ma sheekh fulan xoogaa waa ku fudada maystiri inuu gala maaha. Oo maxaa u diiday businesska? Oo maxaa u diiday kursiga? Maxaa u diiday halkan? Marka waa nooc ilan diintu ma qabto in la kala saaro fasl diin can dawla, in la kala saaro ma, yani waa diin mutakamila. De diinta markii uu leeyahay Salmaan uu leeyahay allamana rasuulullah sallallahu alayhi wasallam kulli shayin xataa alkhiraa, wax ka suu ina baray Allah ka dhigay sida suuliga xamaamka loo galo, musqusha loo galo. De diin ka hadashay gacan lug bidix miyaa la hormarinaya mise midig see loo isanjoonaya ka hadashay, macquul maaha inay economic system ay ihmaaliso dhaqaalihii, macquul maaha in political system wixii siyaasadda ay ihmaaliso, macquul maaha in judiciary system inay ihmaaliso ay meel kaga dhacdo, macquul maaha dowlad sida loo sameyn lahaa inay ihmaaliso, macquul maaha. Waa diin iyadana isku qoofaroon iswadata, waa diin broad sense of concept waxay dhahaan, concept waxay ku shaqeysay aad weyn. Markaan tukanayn waa cibaadaysanaya, markaan suuqa fadhiyan waa cibaadaysanaya, markaan kursiga fadhiya xafiiska aan dadka la xugmin cibaadaan ku jira, markaan college ku jira cibaadaan ku jira. Diisa ah oo iyada ballaaran oo aan ahayn synagogue qolada judaism-ka kama bixi kartid diin, ilaah maaha.
دين ما هتي كريستان كما يا كما بيحي كرتي تشيرشي كما دين ما هتي هندوزم كإله تمبل كما بيحي انو دين تيدا حفيز كي كان وعباده مر كان سعد وعباده مر كان عيال كي لا جوج وعباده مر النبي صلى الله عليه وسلم حديث كي حنظر انو كعدي دين سدا اه او وحو البابا كو انكلوسيف او شامله اي الله سبحانه وتعالى نسي تا مر كان دين لا فهمه معنى ادي ادو فيان وحا كلو يدنا خلط ككاني وحاجرة علمي مركة كلمة علمي إيه معرفة لغة العربية حاجرة علمي إيه معرفة معرفة واقون ضد كإنجليش كترجمائي مركة أي معرفة ترجمين كلمة ده معرفة معرفة knowledge مركة علمي أي ترجمين science بيكون ترجمين وين إسوي داريين وإسوي داريانو معايا هذا هديل إلى هذا علمي إيه دي معرفة إيه علمي وحا عامسا أو جوسا معرفة ده. معرفة واحد كسر سوق اللي كره ساينس كلمة لكن هذا العلم ده وابلاي ساينس العلم التجريبي تجريبي واحد ساينس لحري كلي فيزيكس بيولوجيا كيمستري انتاوي واحد لو جيده مركه العلم الاهتمام ويسوي داريين مركه يسوي داري واحد يراهن اسلام كو هو كسو هرجيده علمي كسو هرجيده الاسلام كايدي سوغور اقرا باسم ربك الذي خلق هل يسوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إسلام كأول النبي صلى الله عليه وسلم طالب العلم وضد ملائكته أوجو شيري إسلام كيسقى العلم كهلا مي علم كهر مني قدر كوا قدر مهمة أو وحكيم الترجمة وحكيم ترجمة أمرك إياه أن لا بارن محا عربي كوا قرآن محا إنجليش كوا قرآن محا يكون كل دوين علمي معرفة محا يكون كل دوين apply science العلم التجريبي إيه كلام محا يكون كل دوين تيما صاق هذا إن ده تيما أمرك الله حقلنا إياه أنا خلاص كده عيكم متين وأنو باهنا إياه أنا إلا الصحة ولا فهمه waxa soo dhan waxay maaragti ku soo ororayaan waqoobada waxa kale iyo shibaad ka keenay fikirka maanta loo yaqaan god of the gaps all allah dhaha midalan ilaah fajawat wa ilayhi dadka maxaa keenay in ilaah raadiyaan waxa keenay ilaah markii hore dadku jahiliin bay ahaayeen markuu roob soo do waxay meel way u tiiriyaan marka ma jirin ilaah subhanahu wa ta'ala ba keenay wal dhig jir laakin hadda cilmigi baa la bartay wixii baa la gaaray horumar baa la gaaray marka horumarka la gaaro waxa la bartay roobka inuu soo socdo inuu soo socon marka in ilaahay loo tiiriyay waa khald waxa soo diin la marka qaacida waxa jirta ay ku magacaabaan mas'alad intifaa sabab markay taagantahay dooda markay taagantahay hada midalan mishiinka arrooti ku sameysatid ama burka oo bakery system ka adwaadi existed midalan mishiinka soo qaado مشينك بيشقي سين كرا أذن كشقي سين. Is it possible إنه كشقي؟ أذن كشقي صمة. طيب. روتي كأول حصة ما اسمه مركز كشقي سيست. مشينك أنا إسكامة إيمان بحاي كان إنسان دب بسوسمي. وصمر هندسة إن مر له سو هندسية. وصمر مانيفاكتشينج بوصمر إن له سو ورشدية. وصمر أسامبلينج إن له سو جي وصمر. وصمر ميكانيكال سيستم بومر ولا كسو شقي سي. مشين سعدا كويم. الضبا روبك كان إسكما إيمان مركي اللي وحاسة فالقالي إفابريشن سيستم بعد دعاي كدي بها ودي بها حقا قاشي كدي بخاخ با يمد كدي بحبا إسكوبة مركي اللي مياز إياه سبحانه وتعالى باكنا جل وعلا ولي مركا God of the gaps فكر كان إيديزم كأي وضان أما إله الفجواتي إنو سشقين وحا موجيني سيستم كي كجلتي عن صوت المان وحا إسكا إيمان كرا مركا عمالا أنا إسكت صعد ماشة دق إسكما صعد هنا وأنا صعد وأشول لقي قارب أسواق هذا ماشان صفرس موبايل كان إسكما إما مايكروفون كان ولا سواق هذا ولا تشغيلي إذا واحد صاب له المركب ملا راب إسكت صعد أيه أو إله سبحانه وتعالى وأنا صار نعقول مركب ما واحد صعد أنه أمينا لما بهنا نجري لكن محاكي أنا مركي عمل إمبهاركي أن هدت المامن دراندرك إن قالي أو ضدك كانوا أي مسكح لنا قبصين هلك على الجار وحنا وقعتها مرحلة دمان تمسمين تي كجيران وين صامرتي يجي صامرتي وحط الماما يا نين مؤرخة أو كقرة تاريخ ده يقولي مرحلة دمان تمان تدقير تاني يكون مشغول سين نقول بقى إنه أقول لبيس السدة نيمك وسرن كأقول لبيسه فكر كذا ويا شو الله مستعان يجي ومركه والله من نقطة تد أركيسان نيمك كان ده بوي صاد جبان وقت بقى صامري وحلو يقيم بولينس بولينس محل جواه وددك متمشرقين تأه إسكو أكيسي عربته سي عربته يقول بيسن جرين ما كان وسترنكا وحاي كتر تمي جرين سوغان تعربات بكتر من باوسي باومتسي قبيل هذا كتر تمي جرين
waxay qaban jiray muntadayada nin walba wuxuu jecelaa ninba ninkuu ka carabi badan yahay isaga shaqo la siin jiray way soo martay maxay markii hore inaga adkayn laakiin markii crusaderska ay xuruubta saliibiga ay timid oo dagaal baan u dhacay oo dhiig far badan u dhacay oo inagana la jabsaday oo leenoo soo dhacay oo xisnigeena la soo jibaaxay maanta meeshan marinaad aragtay oo maanta waad arkaysaa intaasoo milyan oo walaalaheen ayaa meel yar ku xiran sida doon laga yeelay annaguna meeshaana fadhinaa waxaasoo dhan waxay keentay in he cuqdadii shalay ay qabeen annaga nagu soo wareegtay ramadni bidaayaha waan salad waa ninka gabyaagu walaa cuqdadoodii baa wantan haysa maanta marka waxaan arnaa ninka westernka inuu wax kasta u yahay diintooda wax kasta ah fakarkooda saxsan waa la yaabay markuu ku leeyahay dadka ameerikaanka iskama hadlaan wuxuu caqli bay ku hadlaan ku leeyahay iskama sheegaan waa dad fakara waay saas ku leeyahay yani bimacnaa waxaana gariiba maanta soomaalida maanta meesha tagtay wallaahi alxamd ameerikii meel kasta tagtay ee ilaahay subxaana watacaala jaamacaadka u qadaray ee wax soo bartay maanta kun jeerba dadka kale ka caqli badan yihiin dadku waxaa lagu kala tegay keliya un keliya jaanis buu kan helay kanna ma helin wey macnaheedu maa ninka annaga miiga inoo fadhiyaay cariga raacaya inuu qam yahay dhaga xiray macnaheedu maa access buusan u yahan waxbarashadi haddii jaaniska la siiyo cidla tartamay karta markaa ma laha marka waa cad yahay macnaheedu maa inuu aniga caqli badan yahay ama wuxuu wataa shan p a d buu wataa macnaheedu inuu caqli badan yahay maa caqligan ilaahay subxaana watacaala bixiy marka qofku waa inuu isku kalsoonaado oo self confidence ay jirto cid ka fadli badan inaysan jirin walaqad karamna bani aadam inaad tahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim inaad tahay ilaahay subxaana watacaala isagaa qaybiya midabka isagaa qaybiya fakarka isagaa qaybiya in horta kalsoonidaas ayna gasho kalsoonidaas markay da'yarteenna ay gasho markaasaan wax qaban karnaa laakiin haddaan aaminsanahay waa kaa diir cad yahay waa kaa fakar wanaagsan yahay waa kaa shahaada ma aragtay in sareeya khalaas adna waad ka liidataa haddii qofku aamino khatarteeda leh iyaga way soo martay walyaalika nin lagu magacaabo velger oo bob weyn ahaa sida hadda wadaadadeenna soo masaajidiina khudbada intaan istaagna soo ma dhahno wareerarkii maantana kubad bay daawanee war hala soo qabto soo ma qaylino iyaguna marbay soo xiiqeen oo ilihi war laga soo dhiciyay carabta war carabtii bay raaceen halaga soo dhiciyay way soo martay khudabtoodana inta ahaan jirtay oo bishobis waqti wax kale aanay qaban jirin waana hadalkii aan ku soo bilaabay ibnu khaldun fii muqadimatii uu leeyahay qofka hadduu maqluum noqdo laga adkaado khalaas wey wuxuu aaminayaa kan ka adkaaday in wax kasta uu kaga sarreeyo iyadana taa waxaan u baahannahay marka inaan fahmno haddaba gebagabadii biidhinahay subxaana wa tacaala runtii waxay ahayd in hoos liisa loo sii dhaadhaco laakiin qadar baan kusoo gebagabaynayaa oo ah fakerka khaladkiisa wuxuu ka yimid waxaa loo yaqaan in muslimiinta loo qeybiyey islaamiyiin an iyo dadan islaamiyiin ahayn annagana xataa dadkeena kutaabta markay wax qorayaan alislaamiyiin buu ku leeyay mashruuc alislaamiyiin annaga xataa inaan ku khudbadeen islaamiyiin wax la leeyahay islaami iyo keyri islaami markaa mala muislaamku waa mid laa ilaha illa maxamedu rasuulullah sal allahu alayhi wasalam baa nagawada dhexaysa iyagu hawla jeedeen in ay ka wadaan dadka aaminsan in shareecada la ysku xukumay bay islaamiyiin u yaqaanaan laymaankaa ninka iska caadiga iska tukada shantiisa salaadood oo xarako diini aanay ku jirin aanu ka fakerin islaami uma yaqaanaan waa meel kale laakiin fakerkan yaa bilaabay waxaa bilaabay iyagaa bilaabay waxaa la tilmaamaa in waqti si aan usii fogeyn in ru'yadan iyada waxaa ka dambeeyey niman ameerikaana ka dambeeyey fakerkan iyagaa diyaariyey oo runtii baxfi waxaa jira aada u dheer hadda aanan ka gaari karin waxaa diyaariyey washington institute qofkii gala dot org dot air qofkii gala wuxuu helayaa baxfigika nimankaasaa diyaariyey waxay diyaariyeen faker ah in la sameeyo muslimiinta in loo qaybiyo islaamiyiin iyo keyr islaamiyiin hadda dadka markay yurub yimaadaan isdhiibayaan interviewga waxaa ku jira sii xifdiya waa intaasoo meesha timaadaan waxaa ku jira ma waxaa tahay practicing muslim mis non practicing muslim baa la weydiinaya islaamka ma ku dhaqantaa mise kuma dhaqantid su-aashaas la weydiinaya ilaan hadduu ku dhaqmo wuxuu rabaa inuu ku geliyo kategoriga ah islaami haddii aadan dhihin wuxuu geliyo kategoriga ah oo inaadan islaami aadan ahayn fakerka kan markuu khalday maxaan soo tilmaamay mabda ah qof kasta ee muslim oo muslim waa inay ka dhaadhacsanaato shareecadu in wax lagu badbaado ay tahay qof kasta waa inay ka dhaadhac diinta tan inay tahay diinta ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ummadda lagu xukumo ay tahay xijaabka inuu sharci yahay in salaadu sharci tahay oo labada aanay kala dhicin in zakadu ay sharci tahay in zinadu ay xaaraam tahay qof kasta waa inay ka dhaadhacsan tahay kelimaha wadaadka marada gaabsaday ee sunnada tadbiiqiyey ee masjidka ku xiran ee khayrka sheegayay in isaga keliya fakerka uu aamino dadka kale caamadaana waxay dooneen aaminaan taa maaha marka gabagabadii waxaan dhihi lahayn dagaal waalan baa nagu soo socda oo runtii aanan sahlanayn
laga yaabaa dadku inaysan aanay anteenooyinkoodii aanay runtii u furin laakiin dagaalkaas dagaal aad iyo aad u ba'an weey dagaalkaas baraha bulshada ayuu aad iyo aad uga socdaa dad far badan oo caama waxba aanan ogeyn oo sii baahinayn waa ay jiraan fakarkana maalin maalin ka dambeysa sii taraya maxaan kaga bixi karna waxaan kaga bixinaa kow war shareecada ayaa lagaga sheekeyn diintan ilaahay yaa lagaga sheekeyn masjidka kan iyo masaajidan tirada badan arkaysid oo culummada tirada badan ilaahay subxaana wa tacala meeshan keenay inay maraato oo aan diin la baranin oo diintana laga dhagayso baraha bulshada khatarteeda marka leedahay horta diintaada baro kadib markaad baratid waxaad fahmi kartaa waxaa laguu diyaarinaya hagadaamo ah iyo hag makri ah iyo dibindaabi ah iyo wax islaamka lala damacsan yahay kadibna baro sidaad u jawaabi lahayd ilaahay subxaana wa tacala wuxuu weydiisanaynaa inuuna ilaaliyo waa inuu ithabitana cala alislaami إنه جواد بر رؤوف الرحيم وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.